shirku maanta hawshu waa bilow marka koobaad malaha aniga waxaa laygu marti qaaday inaan idhaahdo shirku waa inoo furay qodobada la soo qaaday saddex qodob ayuu baan ka xusay online aad haloo tixgeliyo ka koobaad shaqo muwaadin qaban karo waxaa inoo gudoonaa inaanu qof ajnabi ahaynin qolada ganacsatada ee ka dayrisay farsamo xumadeenna ama inaa dadkeenu farsamada aqoon iyo wasaaradda bixisa shaqada oo golaanshaha inaa jaanib la keena ha isla hubiyeen shaqada ninka ajnabiga halkan u yimid inaanu qaban karo aad arrintaa laga hubsado sababtoo ah waxaa aada loo hadalhayaa oo guuxu weyni ka jiraa in shaqooyin badan oynu aqoonteeda leenahay dad ajnabi hayaan waxaa la noonisbayaa inta badan inay keenaan private sectorka ama baaci mushtarku oo ay ku degdegaan iyagoon hubinin inuu shaqo ahayniyan kale arrintaa waxaan jeclahay in laysla hubsado qodobka labaad waxay noo guddaanaa inaynu waxbarashadeenu u bedelo sidaa imika tahay si ka duwan si ay isu waafaqaan suuqa caalamka iyo gudahaba ee shaqada iyo waxbarashadeenu oynu wax badan ka bedelqodob kalaa tixgelin mudan oo inankii sooye u hadlayo wuxuu yidhi baananka sida wax looga amaahda way dhib badan tahay waa arrin tixgelinteeda leh waanay joogaan hay-adihii shirkadihii baananku iyana waxaynu u baahan nahay iyadoo baanankuna dhibaatooyin ka qabaan iyo baaci mushtarkeen ma laha insurance waxood waa khatarba hadii jeer galaan yeelkeeda ee haddana waa inaynu dib ugu noqonna sida ugu fudud ee loo furin karo in deyn loo siiyo dadka dhalinyarada ah ama danyartaa oo aanay deynta qaadan u deynta istaqaane lacagtale hebel shirkadaan ama hebel shirkadaan ama ninkii kale aru meesha ku baktiin raygaana waynu u baahanay inu hirgelina inaga wada jirin ta ugu dambaysa shirkan waxaynu ka sugaynaa inuu inoo sameeyo iskaashi aan sidaabeynu dadkeenu shaqo gelinaa waa la badan yahay hay-adihii ajnabiga ha waa joogaan oo arrintaa inaga caawiyaa baaci mushtarkiina waa joogaa dowladdiina way joogtaa annaga xukuumadda wax naga wakiila wasiiradeedaas oo a kuwii qaabilsan hawshaa taladuna way naga urursan tahay annaga waxaa kaloona isleeyahay waxaynu meel ku gaari karnaa oynu is aaminad ku keenaraa waa daahfurnaanta had iyo jeer dadka iminka ra'yiga ay qabaan rayl caamka dadkeenu waxa weeye dowladdu inay tahay meel musuqaho waxaa loo dhiiba oo cunto oo aaminaadda ku yar tahay baaci mushtarka aad loo aaminaa taa waa isla ognahay annaga waxaanu ku dadaalay xukuumaddana daynu nahay inaanu dadka caqligooda tusno inaanay dowladdu tuugad ahayn oo waxa ay noo dhibaan daahfuraan ku maamulo dadaalkayga waa kaa hadday waqti tahay oo kagu qaalisana dadku lacagtuun bay eegaana waqtiga qofka laga rabaa inuu 8 saacadood ama 10 saacadood inuu series u shaqeeyo waa aaminaadda ugu weyn wixii loo dhibay inay daahfuraan iyo daacad noqoto dowladdu waa institution weyn waa hay-ad weyn mar qura mooda hagaagi karto laakiin waxaa naga go'aana inuu ra'yigaa ilaa 60-kii soo jiray ee heesaha badan laga tiriyey ee dadkoo dhan ka shakisan yahay inaanu ku dadaalno inaanu arrintaa bedelno mustaqbalka soo socda dadkuna aaminaan in dowladdu wixii loo dhiba la arki karo markaasaa shirkaduu dowladda aamini karaa oo ninka baacmishka dowladda aaminaya oo cashuurta bixinaya haddii kale cashuurti waa ka shakisan yahay kolle mid yar baa ku qayin lahaa bal adigu ama masaajid gala ama mid agaona siibis odhanaya marka waxaan doonaya arrintaa inaanu ka wadaagno oo iyaga inagoo is aaminsan aanu wada shaqayn karno taasina waa naga hawl dhallinyarada annagu wixii aanu haynay wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha ayaa haysa iyo wasaarado kale oo halkan waxaa joogaa gudoomiyi shaqaalaha annaga arrintaa shirka waxaanu kaga qayb gelayno iyo qorshaha ayaga 5 sano wuu urursan yahay inta shaqaale aanu qaadi karno marka laga dhaqaalaha xukuumadda iminka soo gala dabcan maanaan siin mudnaanta koowaad maanaan siin shaqogelinta mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weynna laga doonaya oo haddaa nabadgelyo lahayn dee la shaqayn maayo mudnaanta labaad oo waxaanu siinay caafimaadka oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada waynu qofkii soo carbinaa saddexaad mas-uuliyadood dee shirkaduna la wadaagaana dowladda ay saaran tahay marka kuwaasaanu mudnaanta siinay marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii ka soo talinay waxbarashadiisii ka soo talinay ammaankiisii ka soo talagelinay shaqogelintii dee waa ina lala caawiyaa umaayna dhaqaala intaa waa nagu xoog weyn tahay taana halkaasaanu ku taagannahay
inta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkana insha Allah wax khayr qoyn ka wal galo ayaan ka soo bixi doonaa hay'adaha ajnabiga ah oo mahadnaqayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullah